nabadgelyo in naxariis korkiina ha ahaato saaxiibada kanaalkan ku xiranow kan waa muuqaal uga hadli doono dhibaatada ay ugu hayso wax la yiraahdo perfectionism oo af Soomaaliga noqonayso kaamilnimo muuqaalka intaanan hore u galin fadlan muuqaalkan like saar si markaas dad badan u gaaro haddii aad ku cusub tahay markaas baraheena bulshadana kanaalka YouTube ka subscribe saar mahadsanid marka ugu horeysa runtii wax loo yaqaano kaamilnimo waa dhibaato weyn oo bulshada noocyada kala duwan qof walba kamid ah haysato ama maanta haysato ama marar kala duwan soo martay taasoo ah marka qofka inuu raadinayo wax walba inuu u sameeyo ama uu u qabto sida ugu wanaagsan asagoo rajaynaya markaas natiijada ugu wanaagsan inay ka soo baxdo taasoo marka xaqiiqda la fiiriyo runtii aanan dhici karin marnaba oo aysan suuragal ahayn wax walba sameynaysid inaa u samaysid sida ugu qiimaha badan oo adiga aad u maleynaysid maalintii aad bilaabay in aan YouTube wax ku soo gudbiyo ilaa hadda waxaan sameeyay oo ah markaasna soo geliyay kanaalkayga YouTube-ka ah 155 video oo runtii aan duubay waqti iga galay edit gareeyay isla markaasna aan soo bandhigay iyo waliba dhanka kale waxa socdeen muuqaalo kala duwan oo koorsooyin aan ka sameeyay dhanka online-ka ah markii la isku geeyay marka inta muuqaal aan sameeyay 500 video kor ay u dhaafayaan haddaba iyadoo taas oo ay jirto oo xirfadii muuqaal sameynta in yar oo igu filan oo aan wax ku soo gudbin karo aan leeyahay oo waliba aan ka sameeyay koorso sida muuqaalka loo sameeyo taasoo saacidi karto qof walba oo danaynayo in muuqaalo uu soo gudbiyo ama bulshada uu faa'iideeyo dhan cilmi iyo dhan caadi intaba ayaa haddana wali waxa ay daba taagan oo dhibaato ugu hayso inaan raadinayo inaan sameeyo wax ugu qiimaha badan taasoo marka iga dhigayso ugu dambeynta inaan waxba sameynin sida kanaalka ka aragtaan muuqaal aan sameynaya ayaanan sameynaa haddana waa liiwaynaya iyadoo ay jiraan duruufo kala duwan oo qofka walba ku gadaaman oo mashquulo ah waxbarasho ah nolol leh waxyaabo badan inuu gadaaman yihiin oo san suuragal ahayn in si joogto ah muuqaal u sameyno si joogto ah ina video u soo geliyo ayaa mar walba marka waxa isweydiinaya waa maxay dhibaatadan ka haysato inaa wax sameysid mararka qaar waqti free ayaan leeyahay dabcan waqtiyada freega ah xitaa waxaan arkaa anoo iska fadhiyo ama waxba sameyneynin anoo ma arkino hawlo kale oo markaas muhiim i ahayn waqti ku luminayo okay markii aan fiiriyay sababaha rasmiga ah ee sida qaaska aniga aadka ii haysto markaan fiiriyay waxay iskugu soo aruurtay waxa la yiraahdo perfectionism inaan raadinayo markaas kaamilnimo oo aan raadinayo wax walba aan sameeyay inay noqdaan the perfect marka waxaan nood gareeyay markaan fiiriyay oo aan iskugu soo koobay 5 qodob oo aan isleeyahay inay tahay sababaha ugu waaweyn ee aniga markaan fiiriyay iga haysto in aan gaari waayo goolalka ku aadan dhanka social media ku aadan dhanka horumarinta online courseska iyo waliba waxyaabaha kale ee aan ka sameeyo online-ka kaliya ma ahan taas ee waliba mararka qaar ay wax iga qabsataa shaqadeyda caadiga ah macna markaan ka shaqeynayo inaan raadiyo kaamilnimo ama perfectionism taasoo aan hubo 100% dad fara badan oo muuqaalkan daabanayaan inay dareemeen ama ciladaas ay isku arkeen markaan fiiriyay marka 5 qodob aan ku soo koobay waxa waaye marka ugu horeyso mar walba waxaan raadinayaa shaqo qabo marka isdhaho ama video sameey marka isdhaho ama course sameey isdhaho website-keeni oo kii hore cilad ay ku timid midka labaadna hadda ay farsamo ku socoto oo aan ka caajisay runtii oo aan dib u dhig badan ku sameeyay markaan fiiriyay waa maxay sababta qodobkooda waxa ii soo baxay in aan raadinayo standardka ugu sareeyo inaan wax walba u sameeyo haddii aan rabo muuqaal inaan sameeyo standardka ugu sareeyaan raadinaya yani sida ugu quruxda badan maanta dhan waxaan isleeyahay no kan waxa waaye codkan ma ku fiicno kan colorkan ma ku fiicno kan meesha afariisatay ma ku fiicno kan saan ma ku wanaagsano shaqada mararka qaar ay galaysa oo yaca isdhahaya si wax badan aan productive u noqdo wax badan u sameeyo qodobka labaad ee aan dareemay in markaas ay cilad iga haysato aan ku raadinayo kaamilnimo waxa waaye mar walba oo aan rabo inaan shaqo qabto laba leem arkino category aan isticmaalaya in waxaas ay noqdaan the best yani the best of the best in aan raadiyo iyo in aan raadiyo markaas oo aan ka baqo يعني هدينا the best نقول إن lose أو يقول عاي أما fail أو كإيمانا يو شقداس أقبتي أما فيديو جاس أجهدي جليه waxay doontaa ahaato yani maskaxdaada waxaaba ka baxayso inaan raadisid wax la yiraahdo middle adduunka waxa jira wax la yiraahdo normal shaqadan qabo see doontaa ku soo baxdo dada ka heli doonaan tusaale marka hadii aan raaciyo kanaalka YouTube-ka experience-ga ama khibradda aan u leeyahay dhanka muuqaal sameynta waxa kamid ah mararka qaar muuqaal aan qabanaya xogtiisaan raadinaya waan nood gareynaya oo scriptan ka qoraya kadibna video idin soo duubaya waa edit gareynaya waa soo gelinaya
anigoo markaas dhahayo mowduucan runtii aad u xasaasi u yahay bulshadana way ka heli doonaan ayaa waxa igu dhacayso marka muuqaalkii yani viewriski aan islaha uu gaari doono inuu gaari waayo ama like tirada badneed oo taasoo cadeynaysa markaas ciwaankan oo aniga saas qiimaha igula lahaa oo aan rajeynaya inuu saas dhan wanaagsanaan doono bulshada inaysan saas uga farcilinin mararka qaarna muuqaal oo bal iska samey maanta u samaysay example waxa kamid ah dhowr video aan ugu magac daray open talk oo aan kamerada inaan furo iska hadlaayay markaas wax maskaxdayda ku soo dhacay ka hadlaayay yani falcelin badan ay sameynayaan bulsho badan daawanayso share badan views badan dabcan taasna waa example marka waxaan arkay inaan maanta dhan ka fikirayo the best or fail inaan ka fikirayo normal kidana mararka qaar maskaxdaada ay loobaysaa qodobka saddexaad marka oo aan kaga shakisanahay in ay perfectionism haysato ama perfectionist aan noqday waxa waaye inaan mar walba raadinayo ama focuskayga uu saaran yahay natiijada shaqada markaa qabatid natiijada ka soo bixi doonto maxaa waaye sida markaa samaysan natiijada ka soo bixi mar walba marka maskaxda waxa uu sheegaa mar iska ilowniyo natiijada ee do the process enjoy the process kan bilow shaqadan qabo videogan sameey duub wuxuu doona ha noqdo adiga shaqa ma ku lihid dadka inay ka heli doonaan ama ma ogid shaqa ma ku lihid in ma arkin faa'iido dhalin karo ama marka focuska taas marka waxay ugu dhalinay inaan aniga isku sameeyo judgment yani inaan aniga go'aan iska gaaro no kan resultigan ma focus sameeyna kadib waxa isleeyahay muuqaalkan ama mowduucan ama tan shaqadan ama qaabka inaan wax sameeyo ma fiicno marka natiijada mar walba aan xoog saara qodobka afraad oo aan kaga shakiyo waxa waaye in ay haysato perfectionism saddexda qodob aan ku soo sheegay standard inaan raadiyo inaan maanta dhan ka fikiro inaan guul ay ku dhamaanayso dhaxdhaxaad dhan oo aan ka fikireynin markaan ka fikiray natiijada mar walba aad diradda saaray saddexdaas qodob isku geey marka waxay ii horseedayaan in aan dib u dhig sameeyo shaqadan no hadda ma u diyaarsanid hadda moodka ma ku jirtid hadda weli research ku sii dhiman macluumaad in aad u sii raadisa oo dhiman hadda waxaan ma la soo bandhigi karo hadda waxay igelinay marka procrastination waxa la yiraahdo oo ah dib u dhigid taas marka waxay u kalifay inaa i weysaan oo YouTube-ka dhan aan ka maqnaado muddo aan shaqooyinkii macnaha aan dib u dhigo taasna waa mushkilad waa kaga shakiyay marka in perfectionist qodobka shanaad markaas oo iidan aan kaga shakiyay markaan baaray sababahana aaraadi waxa waaye in process markaan sameeyo shaqo markaan qabto maxsuul wanaagsan oo ka dhasho guul yar aan gaaro wax aan sameeyo in aanan dabaaldegaynin yani caadi nolosheeda caadiga ah yani exams sameeyo kale ma celebrate gareynayo macnaha ma dabaaldegay haddana step hore u qaaday oo horumar nolosheeda ku soo kordhiyay reerahayga عادي يعني عاديات كي من نقنايان marka waxaan dareemay sababta doonta dhahay yani ha soo bandhigin guulaha asameynaysid waxaan qarso kan sameey مش عارف ايه si walba bulshada mararka qaar ay ku dhahayaan laakiin xaqiiqda waxa waaye qofka bini aadanka ah sida uu ugu walwalo markii ay guul daro ku dhacdo sidaas si lamid ah ayaa waxa la rabaa markuu guul gaaro haba yaraatay in uu dabaaldego ma ahan in ma arkin xaflado waaweyn ay sameeysid la niikiyo no that's haram mogtahay laakiin dabaaldego wuxuu noqon karaa in ما شاء الله قفك جعشها هديد أسميسيد إن أذيك مركز ميل أكو فرحسنتها أديد إن وحون سيء أدبل دكتد مركز أنا حاضر إن عادي وحول بمركز ميل عادي no problem وحانو حكمتها بروسيس كأدونك قفل باجاري كرو قفل باسمين كرو إن أدي ويرتها دريمي يقولها يرر كأن حقيقينايو إن ما أركينو دبل دقو صالي يرمركز أن إذين تصو دad كان هذا أن لدجنا هاي ولا نولنا هاي وأكتور وحكو برنو ضل كان أجوجو تصالي مصر مركز قفك وقلين وسنهرو أسمين جري ama uu assist gareey jiray macnaha saacidi jiray oo qofka caawin jiray oo ahaan jiray assistantga koowaad ama labaad qaliinkaas markay soo gaarto asaga waqtigiisa uu gacantiisa ay barato maalinta ugu horeysa loo dhiibo waxa la dhahayaa waxa ku qasban tahay inaad dabaaldegtid oo aad keentid macmacaan oo aad keentid cabitaano kala duwan ma fahmi taas waxay ku tusinaysaa marka xitaa qaliinka haduu yahay wax yar wax ugu sahlan buro yar oo ka soo baxday lugta ama gacanta qofka haduu cusub yahay marka sakiinta inuu qabsado uu jeexo uu soo waxa la hayaa waa inaad dabaaldegtaa maxaa yeelay guul weyn xaqiijisay step kana soo gaartay mar walbana saas oo kale waxa dareemaysaa xaaladaha iyo waqtiyada nolosha qof walba marka uu dabaaldegaya marka shantan qodob isku soo duub ayaa markaan fiiriyay waxaan ka shakiyay ilaa hadda shakiye igu tahay inaan perfectionist aan sii galooy ama aan noqdayba maxaa yeelay mar walba inaan raadinayo kaamilnimo wax ugu wanaagsan taasoo markuu horseedo inaad waxba sameyn ugu dambeyntii hadda marka maxaan go'aan kaga gaaray oo xalkeedana muxuu yahay waxaan go'aan kaga gaaray waxay doontaa noqoto do something haba yaraatee say doonto ha u yaraato wax uu sameey marka insha Allah waqtiyada soo aadan
kanaalka youtube-ka wax badan aan ka bedeli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo shortska aan sameynaynaa biidni illaahi tacaala videoyin waa idinla wadaagi doonaa mar walba waxaan dareemaa maskaxdeeda anigoo gaari saaran ama suuliga ku jirtid ama gurigaaga ku jirtid iska aamusan meel fadhiisayd waxaa kugu soo dhacayo mowduucyo muhiim ah xaalada caafimaad ay muhiim tahay in bulshada laga wacyigeliyo oo markaas maskaxdeeda aniga caadi aqoon ahaan ugu jirto laakiin aan isdhahayo niyahow inaad si wanaagsan u duubtid oo standard sareeya inaad u samaysada fiican inta hadda camera iska qabsan lahayd oo bulshada adigoo nooca doontid u taalid hor istaagi lahayd marka go'aan marka waxa waaye daawada perfectionismka waxa waaye do something okay waxay doonaan ha ahaadaan wax uun sameey adiga nafsadaada haddii ciladan oo kale aad dareemaysid ama ay ku haysato waxaan ku leeyahay wax uun sameey and celebrate dabaaldeg runtii xaq ayaa u leedahay maxaa yeelay step walba hore u qaadid guul yar ha ahaato mid weyn ha ahaato dabaaldeg farax xaq ayaa u leedahay inaad faraxdid aad u mahadsantihiin haddii halaha nala soo gaartay waxaan rajaynaa muuqaalkan inuu wax kugu soo kordhiyay adigana laga yaabo dhibaatadan oo kale inay ku haysato oo xal u heli doontid qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag insha Allah haddii aad isku aragtay weli calaamadahan aan soo sheegay wax ka mid ah oo kaamilnimada aad ku raadinaysid ama perfectionism ama aad isaga shakisan tahay perfectionist inaad noqoto adiga nafsadaada iyo wixii kale markaas oo aan ka tagay oo macluumaad dheeraad ah aan nagu dhantid nagula wadaag qaybta ka hoose ee commentiga ugu dambeyntii muuqaalka like saar lana wadaag saaxiib markaas aad is leedahay waa kaamil raadiye ama perfectionist waaye qof aad is leedahay muuqaalkan la wadaag insha Allah waxaan inoo balan ah muuqaalka xiga aad u mahadsantahay mar kale wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh